لحية طبنكي ديسمبر مال النما قميصة يو أم ببحين مجال ذا إسطنبول يضل كتركيا وفد جمد حوينها جمهورية دا فدرال كصومالية مدن محمد عبد الله فرماتشو في شركة إسكاشجا أفريقيا تركيا يهور جيان أرجها دولة دا يشعب كصومالية يكو آدن لما عامل كدولة دا يدت كأنه ولا لها نهاية تركيا وحوها سعداء الشقوق مهمة وين أولى هرمرين تحرير كولال نمو إسكاشي يدف وداق يكد حياة تركيا يا صوماليا مدحوينا فرماتشو وقدبت كتيرية شركة نوح أو سيقة تدير أصوى بندقي حرير كميرادالك أه يا صوماليا كلد حياة تركيا مشاريع دا إسكاشي يما القشيق اللي بقي سودك موقع قناعسي قيس دحقالك بلشو يلا بدادل إساقو وادكيي مهمة دا إن لهرمريو حرير كتركيا يا قارد دا أفريكا فرصدها إسكاشي يما القشيق كتيرة صوماليا ayuu soo bandhigay sidoo kale madaxweyne farmaajo isagoo ku nuuxnuuxsaday ahamiyadda xiriirka xidideystay ee Turkiga iyo Soomaaliya Excellencies distinguished guests and brothers and sisters Turkey is a valuable supporter of Somalia's development in this sense Turkey is a true brother ally and friend of Somalia marti sharafta kala duwan mudanayaal iyo marwooyin Turkigu waa taageero muhiim ah oo garab u ah horumarka Soomaaliya marka taa loo eego turkigu soomaaliya waxa uu u yahay walaal xulufo iyo saaxiib dhan ah qaran ahaan aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayna uguna qadarinayna turkigu doorka horumarineed iyo dadaalka uu ka wado dalkeena madaxweyne maxamed abdullah farmaajo muddo uu joogay istanbul waxa uu kula duceeyay la qaatay mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay madaxweynaha martida loo yahay ee turkiga مدن رجب طيب اردوغان او اي كوادا هدلين حوتين تحرير كساحيب تنمو اي اسكاشيغا قطادا دير اي كاد حيا صوماليا اي تركيغا سيدو كلاوحا كولان كاديراد دلغو ساري در درقلين تقرشياشي هوري اي اسكاشيغا دين عيادة امنيغا وحبرشادا عافيمادكا دقالها مالغشيغا اي بلابيد دو كوو هورلي او قيبكا اها قرشها عصوب اي اسكاشيغا دلالكا افريكا اي تركيغا لبدا مدحوينا اي وذجير هوستا اوغا حريقي muhiimadda ay labada dal u leedahay horumarinta iskaashigooda ku dhisan ka wada shaqeynta danaha labada qaran iyo sida lagama maarmaanka ay u tahay kor u qaadida xiriirka ka dhexeeya dalalka Afrika iyo Turkiga madaxweynaha jamhuuriyadda Turkiga mudane Recep Tayyip Erdogan ayaana bogaadiyay guulaha la taaban karo ee shacabka iyo dawladda Soomaaliyeedu ku tilaabsadeen isagoo ku dhiirigeliyay ganacsatada Soomaaliyeedu inay wax soo saarka dalkooda u suuq geeyaan dalkiisa Turkiga labada madaxweyne waxay gudahaan ka wada hadleen qorshayaasha sidii loo dardargelin lahaa xiriirka walaaltinimo ee labada dal ka dhexeeya iyo iskaashiga iyo taas oo ay ugu horeeyso dhinaca amniga horumarinta dhaqaalaha wax soo saarka waxbarashada iyo caafimaadka iyo mowaadiic kale oo culus oo labada madaxweyne ay isla soo qaadeen markii kulankoodu soo idlaaday maanta oo jimca ah waxa labada madaxweyne ay wada oogeen salaadii jimcaha halkaas ay ku duceysteen waxana ay hoosta ka xariiqeen in xiriirkan walaaltinimo uu yahay mid soo jireena isla markaana ay la sii dardargeliyo madaxweynaha Rwanda mudane Paul Kigami oo Istanbul kula kulmay iyo madaxweyne farmaajo kala hadlay xiriirka laba geesoodka ah ee dhinacyada amniga ganacsiga maalgashiga dhaqaalaha iyo siyaasadda madaxweynayaasha ayaa isku raacay xoojinta iskaashiga iyo horumarinta wax wada qabsiga ka turjumaya danaha iyo yoolasha labada qaran ee Soomaaliya iyo Rwanda madaxweynaha umada Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdullaah Farmaajo iyo madaxweynaha golaha madaxtooyada dalka Liibiya mudane Maxamed Yunus oo kulan duceed ay yeesheen ay kaga hadleen iskaashiga iyo xiriirka laba geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Liibiya iyo sidii labada dal uga wada shaqeyn lahaayeen iskaashiga dhinacyada isku socodka amniga iyo siyaasadda 19kii December 2022 madaxweyne maxamed abdullah farmaajo oo la kulmay jaaliyada soomaaliyeed ee ku dhaqan turkiga ayaa ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda bulshada soomaaliyeed ee ku nool turkiga iyagoo la wadaagay dareenkooda ku aadan baahiyaha ay qabaan jaaliyadu madaxweyne farmaajo oo dhankiisa uga warbixiyay xaaladda guud ee dalka iyo shacabka soomaaliyeed horumarada ay ku talaabsatay xukuumadda federaalka soomaaliya iyo qorshayaasha laga dhur sugayo ayaa ganacsatada iyo jaaliyada soomaaliyeed ee ku dhaqan turkiga ugu baaqay inay gacan ka geystaan u gurmashada shacabka soomaaliyeed ee abaaruhu waxyeeleeyeen
فرصد كلا أيها حيدين مدحوينها جمهورية دو قابلو دقاتير سوماليات أو كاترسان إسبتال كتابة برادة إيا علمي باريس تأر دبغان إيا مقدشو كواسي أو تقصو سوراكو قادان إيا إسبتال دادل كتوركيغا مدحوينها إيا كوبو ريي أرديدا إنا إكفا إيديستان فرصدها أقوان كرارسيغا إيا هلين سي أي مستقبل كأوغو أنفعان دل كأي شعب كسوماليات وندبولان باهيها عافيماد إيا كتيرا دل كينا سيدو كلا مدحوين فرماتشو waxa uu qaabilay qaar ka mid ah saxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga oo uu kula dardaarmay inay qaataan doorkooda ku aadan wargelinta wacyigelinta iyo horumarinta dadkooda safarka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Turkiga oo guul ku soo ilaaday ayuu ugu dambeyn maanta dalka dib ugu soo laabtay lixiyo tobankii December maalinnimo qamis ayay u aanbabixeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si shirka iskaashiga Afrika iyo Turkiga ay u horgeeyaan qorshaha dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan la macaamilka dawladda iyo dadka aynu walaalaha nahay ee Turkiga waxa uu ahaa socdaal shaqo oo muhiimad weyn u leh horumarinta xiriirka walaalnimo iskaashi iyo dheef wadaag ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeediyay shirkani waxa uu si qoto dheer u soo bandhigay xiriirka miradhalka ah ee Soomaaliya kala dhexeeya Turkiga mashruucyada iskaashi iyo maalgashiga laba geesoodka ah mugga ganacsiga iyo isdhexgalka bulsho ee labada dal isagoo adkeeyay muhiimadda in la horumariyo xiriirka Turkiga iyo qaaradda Afrika fursadaha iskaashi iyo maalgashi ee ka jira Soomaaliya ayuu soo bandhigay sidoo kale madaxweyne Farmaajo isagoo uu ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda xiriirka xidideystay ee Turkiga iyo Soomaaliya Excellencies distinguished guests and brothers and sisters Turkey is a valuable supporter of Somali's development in this sense Turkey is a true brother ally and friend of Somalia marti sharafta kala duwan mudanayaal iyo marwooyin Turkigu waa taageero muhiim ah oo garab u ah horumarka Soomaaliya marka taa loo eego Turkigu Soomaaliya waxa uu u yahay walaal xulufo iyo saaxiib dhan ah qaran ahaan aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa uguna qadarinaynaa Turkigu doorka horumarineed iyo dadaalka uu ka wado dalkeena madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddada uu joogay Istanbul waxa uu kulan duceedey la qaatay mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay madaxweynaha martida loo yahay ee Turkiga mudane Recep Tayyip Erdogan oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga sidoo kale waxa kulanka diirada lagu saaray dardargelinta qorshayaashii hore ee iskaashiga dhinacyada amniga waxbarashada caafimaadka dhaqaalaha maalgashiga iyo bilaabidda kuwa horle oo qayb ka ah qorshaha cusub ee iskaashiga dalalka Afrika iyo Turkiga labada madaxweyne ayaa wadajir hoosta uga xariiqay muhiimadda ay labada dal u leedahay horumarinta iskaashigooda ku dhisan ka wada shaqaynta danaha labada qaran iyo sida lagama maarmaanka ay u tahay kor u qaadida xiriirka ka dhexeeya dalalka Afrika iyo Turkiga madaxweynaha jamhuuriyadda Turkiga mudane Recep Tayyip Erdogan ayaana bogaadiyay guulaha la taaban karo ee shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed ku tilaabsadeen isagoo ku dhiirigeliyay ganacsatada Soomaaliyeed inay wax soo saarka dalkooda u suuq geeyaan dalkiisa Turkiga labada madaxweyne waxay guud ahaan ka wada hadleen qorshayaasha sidii loo dardargelin lahaa xiriirka walaaltinimo ee labada dal ka dhexeeya iyo iskaashiga iyo taasoo ay ugu horeeyso dhinaca amniga horumarinta dhaqaalaha wax soo saarka waxbarashada iyo caafimaadka iyo mowaadiic kale oo culus oo labada madaxweyne ay isla soo qaadeen markii kulankooda uu soo idlaaday maanta oo Jimca ah waxaa labada madaxweyne ay wada oogeen salaadii Jimcaha halkaas ay ku ducaysteen waxaana ay hoosta ka xariiqeen in xiriirkan walaaltinimo uu yahay mid soo jireena isla markaana ay la sii dardargeliyo madaxweynaha Rwanda mudane Paul Kagame oo Istanbul kula kulmay ayuu madaxweyne Farmaajo kala hadlay xiriirka laba geesoodka ah ee dhinacyada amniga ganacsiga maalgashiga dhaqaalaha iyo siyaasadda madaxweynayaasha ayaana isku raacay xoojinta iskaashiga iyo horumarinta wax wada qabsiga ka turjumaya
danaha iyo yoolasha labada qaran ee Soomaaliya iyo Rwanda. Madaxweynaha umadda Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha golaha madaxtooyada dalka Liibiya mudane Maxamed Yuunus oo kulan duceed ay yeesheen ayay kaga hadleen iskaashiga iyo xiriirka laba geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Liibiya iyo sidii labada dal uga wada shaqeyn lahaayeen iskaashiga dhinacyada isku socodka amniga iyo siyaasadda. 19 December 2022 madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Turkiga ayaa ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Turkiga iyagoo la wadaagay dareenkooda ku aadan baahiyaha ay qabaan jaaliyaddu. Madaxweyne Farmaajo oo dhankiisa uga warbixiyay xaaladda guud ee dalka iyo shacabka Soomaaliyeed, horumarada ay ku tallaabsatay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qorshayaasha laga dhul sugayo ayaa ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Turkiga ugu baaqay inay gacan ka geystaan u gurmashada shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu waxyeelleeyeen. Fursad kale ayay ahayd in madaxweynaha jamhuuriyaddu qaabilo dhaqaatiir Soomaaliyeed oo ka tirsan isbitaalka tababarada iyo cilmi baarista Erdogan ee Muqdisho, kuwaasi oo takhasus sare ku qaadanaya isbitaalada dalka Turkiga. Madaxweynaha ayaa ku booriyay ardayda inay ka faa'iidaystaan fursadaha aqoon kororsiga ee ay heleen si ay mustaqbalka ugu anfacaan dalka iyo shacabka Soomaaliyeed una daboolaan baahiyaha caafimaad ee ka jira dalkeenna. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxa uu qaabilay qaar ka mid ah saxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga oo uu kula dardaarmay inay qaataan doorkooda ku aadan wargelinta, wacyigelinta iyo horumarinta dadkooda. Safarka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Turkiga oo guul ku soo ilaaday ayuu ugu dambeyn maanta dalka dib ugu soo laabtay.